waxaan u baahnaa hadda inaad faahfaahin iga siisid ujeeddada kulanka uu daaranaa iyo waxyaalihii lagu falanqeynayay kulankan maanta muddada dheer qaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankani wuxuu ku saabsanaa siyaasad iyo qorshe loo dejinayo shaqaalaha caafimaadka tababarada ay ku qaataan shaqooyinkooda dhexdooda iyo tababarada ay qaataan xirfadoodii kor loogu qaaday xirfadlayaasha caafimaadka ama shaybaar ha noqdo ama neers ha noqdo ama umuliso ama dhakhtar iyo ciddii wixii kale lasoo xidhiidha. Siyaasadu waxaydan ugu talagalnay qaabka loo tababarayo iyo dariiq sifooyinka la raacayo marka la doonayo in shaqaalahaasi la tababaro. Waxay ahayd siyaasad soo socotay ilaa iyo sanadkii hore 2016 oo la bilaabay qorshaheedii iyo dhisideedii iyo hawsheedii. Markii dambe iminkana waxa weeyaan waxaa la hayaa qoraaladii iyo nuqulladii siyaasadda. Waxaan ugu talagalnay dadkii ay khusisay oo ah ururada caafimaadka, hay-adda NHBC, wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha international organization kee nagala shaqeeya caafimaadku inay isu yimaadaan. Qoraalkii iyo nuqulkii ka mid ahaa siyaasadda iyo qorshaha tababarada shaqaalaha caafimaadka in la eego wixii la tafaftiro oo laga saaro wixii aan ahayn wax fiican ama si fiican ugu shaqeynaya Somaliland dhexdeeda, laguna daro wixii kale ee ka maqan ee kaabis ay u baahan tahay ay ku daraan dadka reer Somaliland ee siyaasaddan iska yeelanaya. Khabiiro Ugandiisa baa nagala shaqeynayay oo siyaasaddan la soo sameeyey. Markaa shirkan maanta waxaynaanu ka eegno wixii aynu soo sameeyey inuu yahay wax ka shaqeynayay Somaliland iyo caafimaadkeeda, iyo inaanu hubino inay soo sheegeen qoraalladii aanu u dirnay iyo baahiyihii markii horeba aanu u samaynay ujeeddadan. Muxiyadiin oo ka mid ah horta muxiyadiin waynu u gudbi doonaaye siyaasaddan aad maanta halkan ku falanqeynayseen siyaasaddan caafimaadka marka ma ay wax qosaysaa ma dhinacii daryeelka caruurta, ma dhinacii haweenka, ma xagee qosaysaa? Shaqaalaha caafimaadka weli maanu soo gaadhin yacni qofkii patientka ay xanuunsanayay maaha bukaankii, laakiin waa qofkii u shaqeynayay tababar ku qaadanayay iyo xirfadda looga baahnaa intay la eg tahay inuu si ugu shaqeeyo dadkii bukeeyee oo la doonayay inuu shaqeeyo u adeego. Iminka waxay ku kooban tahay xirfadlihii, weli may soo gaadhin bukaankii, xirfadlaha ay ku kooban tahay siyaasaddan iyo tababaradoodii. Marka hawshaasi sidaas ahayd waxaa muxiyadiin oo kamid ahaa raggii nala bilaabay siyaasadda ilaa iyo sanadkii horena nagala soo shaqeynayay, ahna agaasimaha ururka shaybaarlayaasha Somaliland oo ah urur kamid a ururada sida fiican noogala shaqeeya siyaasaddana ay si toosa u taabanaysa shaqooyinka ay qabtaan, ayaa isaguna kamid ahaa dadkii nala joogay. Isaguna isagaa sheegi doona siduu arkay iyo wixii uu ku daray. Insha allah muxiyadiin baan muxiyadiin sidau aragtaa? Way bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana agaasimaha cududda shaqaalaha Somaliland masar xuseen ee wasaaradda caafimaadka waan u mahadnaqayaa. Warunaba sida agaasimuhu sheegay siyaasaddan muddo dheer bay soo socotay. Baahideedu markii hore waxay ka timid maadaama tababaro fara badan la siiyo shaqaalaha caafimaadka, sidii waxa weeye tababarada loo tayayn lahaa, isla markaana qorshe nidaamsan looga yeelan lahaa. Maxaa yeelay ururada caafimaadka iyo wasaaradda iyo jaamacaduhuba waxay ka wada shaqeeyaan sidii tababar loo siin lahaa shaqaalaha caafimaadka. Maadaama tababaradaas ay u baahayeen markaa qorshe iyo siyaasad nidaamsan, waxaanu ka qayb qaadanay dejinta iyo waxa weeyaan aqoontii markaa siyaasadda lagu horumarin lahaa. Runtii niman khabiira baa loo waxa weeyaan qabtay hawshaas in muddaa bay ka shaqeynayeen. Wadatashi fara badan iyo waxa weeye shirar badan bay qabteen. Shirarka minbilow ilaa dhammaad waanu kasoo qayb galnay. Waxaan u aragnaa siyaasadda halkaa kasoo bixi doonta inay tahay mid aad u tafatiran, isla markaana waxa weeyaan qorshihii iyo nidaamkii baahida shaqaalaha caafimaadka ku salaysan. Waxaa la doonayaa shaqaalaha caafimaadku inay noqdaan qaar aqoon ahaan iyo aragti ahaanba dhisan oo waxa weeye ku qalabaysan aqoontii uu u baahnaa qofkan waxa weeye bukaanka. Aqoontaas markaa anagu xagga aanu kasoo galnay waxa weeye haddii aanu nahay ururkii shaybaaristayaasha Somaliland, maadaama aanu siino tababaro fara badan aqoonyahanada dhinaca shaybaarka, in siyaasadda maanta waxa weeyaan halkaa lagu soo gebagabeeyey aanu ku salayn doono wixii aanu tababarro aanu u qabanayno
wasaaradda aan ku wada shaqeyn doono insha Allah madama warbixinta iyo waxa weeye waayo aragnimada iyo aqoonta iyo hoggaanka baan waxa weeye wasaaraddi aan ku wada shaqeyno inaan tababaradeeda ku salaayn doono ee siyaasadda maanta wasaaradda caafimaadka ay sameysay waxaad maasantay asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.